wararkii ugu dambeeyey ayaan kula wadaagayaa wasiirka difaaca yahuudda oo wacad ku maray in magaalada khasa uu kadhigi doono meel siman islamarkaasina cagta u marin doono waxa uu yidhi annaga ayaan xukunno annaga ayaa boqolkiiba sagaashan gacanta ku hayno laakiin hadda xamaas ayaan soo afjaraynaa waxa uu ku baaqayaa in reer kasa gebi ahaanba cagta la mariyo madaxweynaha turkiga oo telefoonka kula hadlay afhayeenka xamaas mastarhaniya mid ka mid ah ujeedooyinka yahuudda ee ololaha militari ee marinka kasa ayaa ah in lasoo afjaro mas-uuliyadda israa'il ee xeebaha falistiiniinta wasiirka difaaca galanti ayaa sheegay jimcihii waxa uu yidhi magaalada kasa ma jirto meel ay gasho caalamka ka baxsan marka laga reebo in ay soo marto israa'il oo maamusho boqolkiiba sagaashan dhulkeeda iyo badda iyo sidoo kale waddanka masar oo xuduud ciriiri ah kale leh koonfurta ayuu yidhi israa'il ayaa go'doomin adag kusoo rogtay deegaankaas tan iyo markii xamaas ay la wareegtay dhulkaasi laba kun iyo toddobadii waxayna kusoo rogtay xanibaad ballaaran oo dhoufinta iyo soo dejinta ahi waxayna si adag u xadiday cidda geli karta ama ka soo bixi karta deegaanada falastiin masar ayaa si weyn u taageertay go'doominta iyadoo xamaas u aragtay mid halis ku ah xasiloonida dalkaasi wasiirka difaaca yahuudda oo warbixin siinayey guddiga arrimaha dibadda iyo difaaca ee baarlamaanka dalkaasi ayaa sheegay in ololaha qasa ee bilowday kadib weerarkii dhimashada lahaa ee xamaas ay ku qaaday magaalooyinka yahuudda toddobadii oktoobar uu yeelan doono saddex weji ayuu yidhi marxaladda koowaad waxay ahayd howlgalka militari ee hadda socda ee loogu talagalay in lagu burburiyo kaabayaasha dhaqaalaha ee xamaas wasiirka ayaa yidhi isaga oo intaasi ku daray in wejiga dhexe uu ka mid noqon doono howlaha xoojinta hoose ee baabi'inta jeebabka iska caabinta xamaas ayuu yidhi taas oo ula jeedo in xamaas cunuqabatayn xoogan oo dhanka jeebka ahi ay saari doonaan wejiga saddexaad wuxuu u baahan doonaa in meesha laga saaro mas-uuliyadda israa'il ee nolosha marinka qasa iyo abuuritaanka xaqiiqi cusub oo amni ah oo loogu talagalay muwaadiniinta reer israa'il ayuu yidhi wasiirka difaaca sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay xafiiskiisa yahuudda waxay si dhaqan u siin jirtay magaalada kasa inta badan baahideeda tamarta laakiin waxay demisay dhuuntaasi wixii ka dambeeyey toddobadii oktoobar waxayna sidoo kale diiday inay u ogolaato biyaha iyo daawooyinka ama wax kasta oo gala magaalada kasa adduunka ayaa u fahmay xataa magaalada kasa biyaha laga cabo israa'il ayaa soo dayso waa ayna xirtaa sidoo kale korontada ayaga ayaa maamulo yahuudda ayaa mar kasta eegta in ay kormeerto alaabaha la soo geliyo magaalada kasa si ay uga hortagto in agab military ay gacanta u galaan ururka xamaas si kastaba ha ahaatee wasiirka ayaa ku baaqay in xamaas uu ka dhigi doono meel aan horay loo arkin ama dhul bannaan madaxweynaha turkiga rajab dayib erdogan ayaa kadka teleefoonka kala hadlay hogaamiyaha kooxda falistiiniinta ee xamaas ismaacil haniya sabdigi erdogan waxa uu haniya u sheegay dadaalka ankara ee xabad joojinta gargaarka bini'aadinimo si loo gaaro kasa iyo daaweynta suuragalka ahi in dhaawacyada reer falastiin la keeno dalkaasi turkiga madaxweynaha ayaa haniya u ballanqaaday wax kasta oo garab istaag ahi waxa uuna diyaar ula yahay dhaawaca reer falastiin in la keeno waddanka turkiga garab kasta oo aada u baahan tihiin diyaar ayaa ula nahay ayuu yidhi madaxweynaha turkiga fadlan dib u daaw wararkeenii hore ee calansida mediya wararkii ugu dambeeyey ayaan kula wadaagayaa sarkaal sare oo ka tirsan yahuudda ayaa lagu dilay iska horimaad dhex maray iyaga iyo xisbullah masar oo furtay xadka u dhexeeya ayaga iyo kasa islamarkaasine gargaarkii ugu horreeyey ayaa magaalada kasa aaday aan ku horeeyee ciidamada yahuudda ayaa ku dhawaaqay sabdidii in sarkaalkayd ahi lagu dilay saddex kalena lagu dhaawacay intii uu socday israsaaseen shalay oo jimco ahaed oo ay la galeen dagaalyahanada xisbullah ee lubnaan ee ku sugan xadka labada dal wargeyska anodol ayaa sheegay in subaxnimadii sabdida ay ciidamada oggolaadeen in la baahiyo warka ku saabsan dilka sargaalka sare oo lagu magacaabi jiray cumar beelo oo labay labaatan sane jir ahi waxaana uu intaa ku daray in iska hor imaadka ay ku dhaawacmeen saddex kale oo yahuud ahi wakaalada wararka ee lubnaan ayaa sheegtay in xisbullah ay bartilmaameysatay ciidamada lugta ee yahuudda meel ku dhow xerada burnet iyadoo sheegtay inay xaqiijisay khasaaraha dhimasho iyo mid ka dhaawacba ah wariyaha aljaseira ee gobolka galiil ayaa dhankeeda sheegtay in ciidamada yahuudda ay xalay soo rideen dhoor gantaal socodna kusoo tallaabeen xadka lubnaan waxaana ciidanka yahuudda ee dagaalka kula jiro xisbullah ay digniin u direen dadka ku nool golan iyo galiil oo ugu yaraan ay hal mar halkaasi socod ku soo mareen ciidamada yuhuudda ayaa bayaan ay soo saareen subaxnimadii sabdida ku dhawaaqay in ay weerareen dhowr bartilmaameed oo militariga xisbullah ay leeyihiin oo ku yaala gudaha dhulka lubnaan oo ay ku jiraan uruurinta howlgallada iyo kaabayaasha dhaqaalaha taasoo jawaab u ah gantaalada lidka taangiyada iyo gantaalada laga soo rido dhulka yahuudda xalay ayaa halkaasi laga soo riday gantaalo culus war-saxaafadeedka ayaa lagu xusay in bartilmaameedyada la weeraray ay ka mid yihiin xarumo ciidan oo xiriir ahi oo ay xisbullah u adeegsan jirtay inay ku daboolaan baahiyaha dhaqanka shaqada iyo kaabayaasha dhaqaalaha xadka koonfureed ee lubnaan ayaa laga dareemayaa xiisatan iyo markii uu bilowday howlgalka daadadka alaqsa toddobadii oktoobar markaasoo xisbullah ay ku dhawaaqday in ay dileen tiro kamid ahi dagaalyahano taas oo ka dhalatay duqaynta iyo howlgallada militari ee yahuudda iyadoo ciidanka xooga dalka yahuudda ay ku dhawaaqeen tiro dhimasho kamid ahi askarteeda oo ka dhalatay iska hor imaadyada hubaysan iyo duqaynta xooggan oo ay soo ridayaan ururka xisbullah si kastaba ha ahaatee yahuudda ayaa kiratay sargaalkaasi sare in laga dilay dhinaca kale waxaa la furay xadka u dhexeeya masar io khasa islamarkaasina gargaarkii bini-aadinimo ayaa la gaarsiinayaa magaalada khasa wariyeyaasha halkaasi ku sugan ayaa sheegay in la furay xadka rafax waxaana durbaba bilowday gaadiidka xamuulka qaada ee sida gargaarka in ay galaan magaalada khasa kuwaas oo ka yimid xadka masar maanta kolonyadii ugu horraysay ee gargaar bini-aadinimo ah ayaa galay khasatan iyo markii uu dagaal ka bilowday wa. waxayna isugu jiraan labaatan baabuur oo ay ku raran yihiin daawooyin iyo cuntooyin kooban iyadoo hay-adda qaramada midoobay u qaabilsan arrimaha qaxootiga ee u n k dhaqdhaqaaqa iska caabinta islaamiga ee xamaas ayaa ku baaqay in si joogto ahi loo furo isgoyskaasi iyadoo la eegayo diyaar garowga loogu jiro in dhaawacyada loo qaado dalka dibadiisa islamarkaasina la keeno gargaarka lasoo mariyo qaramada midoobay iyo hay-adaha caalamiga ah xamas waxa ay tix gelinaysaa in hadalka ah in labaatan baabuur oo gargaar ah la keeno koonfurta marinka kasa in ay ahayd isku day maraykanka iyo isra'iil ay ku doonayeen in ay dambas kaga tuuraan indhaha iyo in ay ku khayaameeyaan ra'yiga dadweynaha iyaga oo xalinaya masiibada bini'aadinimo ee gasa waxay carabka ku adkaysay in marinka kasa uu u baahan yahay sahay caafimaad oo aad u badan iyo cunto iyo in ku dhow shan boqol oo baabuur ay soo galayeen marinka kasa maalin kasta taas oo ka hoosaysa inta caadiga ah ee looga baahan yahay godoominta yuhuudda dhanka kale xoghayaha guud ee hindisaha qaranka falastiiniinta mustafa ayaa sheegay in marinka kasa uu u baahan yahay toddoba kun oo baabuur wuxuuna intaasi ku daray maxay labaatan baabuur u qaban doontaa marinka kasa oo u baahan shan boqol oo baabuur maalin kasta iyadoo khasaaraha hadda jira cuntada daawada iyo korontada tan iyo toddobadii oktoobar gebi ahaanba la jaray waxa keliya oo dabooli kara ugu yaraan toddoba kun oo baabuur oo gargaar ahi ayuu yidhi dhankiisa isku duwaha arrimaha bini-aadinimada ee qaramada midoobay martin ayaa carabka ku adkeeyey in kolonyadani aysan noqon kuwii ugu dambeeyey wuxuuna ku baaqay in loo baahan yahay in dadka gasa lagu gaarsiiyo sahayda aas-aasiga ah ee cuntada biyaha daawooyinka iyo shidaalka si nabad waarta halkaasi looga dhaliyo dhagaystow ogow haddaadan xalka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka